booliiska magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa gacanta ku soo dhigay 8 caruur ah iyo hooyadood, kuwaasi oo ka soo baxsaday magaalada Qardho ee gobolka Karkar. Maxamuud Maxamed Cali Nuur oo ah aabaha dhalay caruurtan ayaa shaaciyay in safarro badan uu ku bixiyay raadinta caruurta kadib markii Qardho ay ka soo baxsadeen. Is-afhaam waa soo kala dhexgalay hooyada caruurta iyo aabaha. Mar bay Ramadaankii hore ila soo hadashay oo iyadii ciyaalku la hadleen, $200 baan u diray, waa soo guureynaa bay tiri. Dabadeed boqolna waxaan ku diray gabadha ay dhashay, $300 baa iga gaartay. Dabadeedna telefoonadii waa dansadeen, intaa ma seexan ma jiifsan, saasaan u wareegayay, waxay ku nool yihiin ma aqoon, waxaan dhalay bay ahaayeen dadka. Gabadhaana annaga xaq isu kaaya hayaa ma jiro, dad aanu kala tagnay weye, sharciga Ilaahay maanu ku kala tagnay, waxaanu ku kala tagnay Qardho. Dabeedna caruurtii hadday Qardho ay joogtay iyada iyo niman takfiira soo dhacay, gaalkacyaa lagu soo shubay, taleefanaday dansatay, sidaasaan u wareegayay. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ka warbixiyey si ay ugu suura gashay gacan ku soo dhigista caruurtan. Annaga farmashinkan wuxuu na soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaado lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka mid ah uu wato kii kale uu kala dhuumanayo, ayaa waxaan isku daynay inaan raadinno waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmahan raadinayay. Meeshii laga helayay waan oqon weynay, Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan garan weynay meesha uu ninkaas degan inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay, ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa wariyaal deegaanka joogaan kaashanay inay wariyaalka Qardho noo wacaan oo inoo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayay. Adiga sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkaasoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa, halkaa ninka fadhiya odoga waayeelka waaye, isagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisa 2 sano raadinaya ayaan wacnay, noo imaanaydan cidan la hadlin. Markuu yimidna shalay gala maqribka bacdii soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo shacabka reer Cadaado farmashinkaas noo keenay, intay rabaan ha ahaadeena waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saldhigga booliiska degmada Cadaado oo sida ugu habooneed u manage gareeyay barnaamijkan markaan u keenay, dalo lagala soo fakado, halkan lagu qariyo. Especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhaahdo jamacada la yidhaahdo takfiir ay dadku u yaqaaniin, iyaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay, hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe xaawo daahir inay jamacadaas ka mid noqotay, oo sababkaas iyadii aabaheeda isku waayeen. Jamacad dad reer Cadaado ka mid ah ayaa ilmahaas meesha ku qarinayay oo jamacadaas takfiirka ka mid a, muddo badanna dacwo badan hore nooga timid, cabasho badanna dadka deegaanku ka qabay, laakiin intaas waan ka yara gambanayn. Haddii marka sidaan dhacday in inta ilmo deegaan laga soo qaado, meeshan lagu qariyo, guryo loo kireeyo, lacagta looga baxsho, hadday sidaas sameeyeen, insha allahu hadda ka bacdi waan ku taxaluqaynaa, maamulkuna waa ka tashanayaa, iyo amnigu go'aan aanan ka qaadanaynaa. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.